golaha guurtida nabadda iyo midnimada dawladda deegaanka Soomaalida oo shir jiraad ku qabtay magaalada Jigjiga ayaa cambaareeyay dagaaladii iska horimaadnimadii deegaanada Canfarta iyo Soomaalida oo ay sheegeen in Canfarta weeraro gardarro ka geysteen deegaanka ka tirsan Galbeedka City. Garaad kulmiye garaad Maxamed Garaadool oo saxaafadda la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka shirkoodana jiraayd. Marka hore waa idin salaamaynaa saaxiibada saxaafadda. Waxaan isugu keenay xafiiska golaha nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaan isugu keenay xaaladaha deegaanka iyo dalkaba ka jira inaan wixii goluhu uu ka wada hadlay inaan idin la wadaagno dhibaatooyinka iyo shaqaaqooyinka ka socda Galbeedka City inaan annaguna ka wada hadalay. Waxyaalaha ugu badan ee ka wada hadalay waxaa ka mid ah shacabka xagga lagu laayay ee Soomaaliyeed ee cundhuftu iyo garbaciisi iyo aagaaleh siiba cundhuftu dadka lagu xasuuqay inaan cambaarayno, caddaytu lagu laayay inaan cambaarayno, dad shacaba oo birima geyda ah lagu gowracay, wax ka xaaraana oo dagaalkii labaadee adduunka ah ugu dambeysay in dad la gowraco ayaa ka dhacay meesha. Taa aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Iyadana waxaanu aad iyo aad uga wada hadalay waxa weeye dadkaas abaarna way ku jiraan, dhibaato badanna way haysataa, dagaal baa haysta, col iyo abaar baa isugu darsamay. Degmooyin badan oo deegaankeena oo baaq xoolo iyo lacagba ugu deeqay baa jira walaalaheen. Shacabka Soomaaliyeed ee deegaankeena iyo shacabka Itoobiyaankaaba waxaan ugu baaqaynaa dadkaa tabaaleysan ee abaarta iyo colaadu isugu biirtay in cid walba oo gargaari karta ay gargaarkeega u fidiso. Degmooyinka sida khaaska idaacadaha uga sii daayay iyo kuwaan uga sii dayna bixiyeyba haddaan nahay golaha aad iyo aad baan u boogaadinaynaa. Waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii, maantay u baahan yihiin inaynu garab istaagno dadka gobolka Galbeedka City degan. Intiina kale haddayna waxaan idinku boorinaynaa inaad si degdega walaalihiin oo abaar iyo colaad isugu biirtay inaad u garab istaagtaan. Sidoo kale golahani guurtida nabadda iyo midnimada deegaanka Soomaalida ayaa soo jeediyay baaq ujeedkiisu ahaa in la caawiyo dadka Soomaaliyeed ee ku barakacay dagaaladaasi ka dhacay Galbeedka City. Golahu halkan wuxuu ka cambaaraynayaa dhacdada foosh xumeed ee dilka dhaawaca iyo barakac lahayd ee ka dhacday Galbeedka City, gaar ahaana magaalada Cadhaytu ee ay geysteen ciidanka gaarka ee deegaanka Canfarta. Qodobka saddexaad, golaha nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed wuxuu halkan baaq ugu dirayaa shacabka deegaanka Soomaalida inay gargaar bani aadanimo la soo gaaraan walaalahood ku barakacay dagaalada ay Canfarta ka wado Galbeedka City. Golaha wuxuu sidoo kale u mahadcelinayaa dowladda deegaanka Soomaalida, xeerarkeeda kala duwan, iyo shacabkii isxilqaamay ee gargaarka hore ugu fidiyey walaalahood ku waxyeelooba Galbeedka City ee abaaraha iyo colaadda saameynta ku yeelatay. Qodobka afraad, golaha nabadda iyo midnimada Soomaaliyeed wuxuu ku baaqayaa in dhibaatooyinka soo noqnoqday ee ka taagan Galbeedka City lagu xaliyo wadahadal iyo nabad si loo gaaro xal waara oo ay ku wada noolaadaan walaalaha Soomaalida iyo Canfarta deegaanada ku wada nool. Qodobka shanaad, golaha wuxuu mar labaad cambaaraynayaa heshiiskii darada dhacay kadib inuu dhacay dil iyo boob ay geysteen ciidanka Canfarta maalintii shalay ahayd. Waxaan dowladda federaalka iyo dowladda deegaanka Canfarta ugu baaqaynaa inay falkaas cidii geysatay sharciga horkeenaan, islamarkaana shacabka ku nool garbaciisa Cadhaytu iyo Cundhufo iyo guud ahaan Galbeedka City nabadooda la sugo.